بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعن أوناكسنا داوضا يالميال قصود دافها دوري دا كتوكتان ومركله إيه برنامج غارة أو كمي داها برنامج دا غارة كايسة توسكا وغبحا كالسان تي في ستودي سمغالة لندن برنامج دا غارة كايسة دوعان باوطان نهادي يتير وحان نكو قالا ديقنا كل با أمورها كسو كردك بودهان بقليقة سوماليات أنو سلان هاو باهيهين إن لغا إفتيميو أمو لغا ناقشو وهاقاك تدوات كان iy barnaamijka gaarka ah kalsan tv saacadan haadirka ah ama waqtiga sida tooska ugu daawanaysan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa amuuro bayahan dambe isoo tarayay oo ku saabsan guud ahaan Soomaaliland sidaan ka wada warqabnaa Soomaaliland waxa si habsami ah uga socota diiwaan gelinta cod bixiyasha Soomaaliland oo loo filayo in guud ahaan ba ay doorashooyinku ay ka qabsoomaan Soomaaliland sanadka fowda inagu soo haysa 2017ka koorse waxa ay xukuumadda Soomaaliland ay ku mashquulshay tahay sidii ay u heli lahayd tiro kooban oo codbixiyaal ah si ay codkooda markaas ay ugu dhiibtaan goobaha doorashada iyagoo ugu magac daray one man one vote oo macnaheedu yahay qof kasta iyo kaarkiisu inuu goobta doorashada oo codkiisa ku celbixi doono ilaa iyo hadda sidaan ka warqabno guud ahaan Soomaaliland waxa ka soo qabsoomay gobollada Awdal Saaxil Togdheer iyo Sanaag oo hadda gabagabo maraya sidoo kale waxa ay idna harsan gobolka Sool oo la filayo hadii laga farxasho ama laga gabagabeeyo ee gobolka Sanaag in la bilaabi doono codbixiyashaas ama isdiiwaangelintaas waxa kale oo idna aan meesha ka maqneyn oo saarinayska sida aynu ka wada qabannay dhamaan aynu wadaarkeena muqaalada guud iyo kulankii madaxda saddexda xisbi ee Soomaaliland ee u cid wadani iyo kulmiye ay ka yeesheen fadhi ku saabsanaa in ay bal ka soo qoondeeyaan oo ay ka soo baaraandagaan qaabka saami qaybsiga golaha baarlamaanka ee Soomaaliland hase yeeshee sida ay warbixinta aanu ku hayno nasiib darro waa ay ku guul dareysteen in ay go'aan rasmi ah ka soo saaraan isla markaana waxa ay dib ugu celiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si isagu markaas go'aanka kama dambeystaa oo arrinkaasi saami qaybsiga uga yeesho waa hagaag barnaamijkan waxaa kale oo haddii ay noo suuragasho ama waqti aanu helo aanu ku soo qaadi doonaa sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Berbera oo iyadu saanu ka warqabno maalmahan u dambeysay kacsanayd kadib markii isla dowladda Soomaaliland ay heshiis la gashay shirkad laga leeyahay dalka Dubai kuna wareejisay muddo 30 sano ah waa hagaag bal intaanan markaa u gelin barnaamijka oo dabcan ballaaran waxaan jeclahay farsamayaqaanka marka hore inaan ka codsado inuu noo soo gudbiyo muuqaalka kulanka saddexda xisbi qaran ama madaxda saddex xisbi qaran idhaahdo ay ka yeesheen arrinta saami qaybsiga oo dabcan in badan oo dadka degan guud ahaan Soomaaliland ay u dhiga taagayeen daawasho wacan waan umadnaqay saxaafadda sidii halkan la sheegay dii warku intaas ku dhamaa akademiyada iyo sansaf oo runtii nahos gareeyay kulamadii aanu yeelanay 28-kii bishii 6-aad madaxweynaha halkan baan ugu nimid saddex xisbi qaran madaxweynahana noo yeeray waxaanu noogu yeeray hal ajende oo ahaa inaanu ka soo talino ama ka soo talo bixino ama xal u raadino arrinta saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka kulamo badan baanu yeelanay oo dhowra kulamada gunaanadkoodu wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob sida halkan laga sheegay oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno qodobka labaadna wuxuu ahaa in xalka madaxweynuhu gaaray ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada axsaabtu ay aqbalaan waxaan madaxweynaha ilaahay uga baryayaa in ilaahay xalka u fududeeyo xal aynu ku qabano labada doorashana ilaahay ina waafajiyo madaxweynahana waafajiyo waad baa mahadsantahay salaam aleykum waan umadnaqay saxaafadda sidii halkan la sheegay dii warka waa hagaag daawadayaal muuqaalkaasi kooban waxaanu idinka soo diyaarinay dabcan madaxda saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo iyagu go'aan ku gaaray inay isla arrintaasi ku saabsan saami qaybsiga ay guud ahaanba ay dib ugu celiyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland aan idhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa hagaag markan aan ku soo dhaweeyo madasha martideeda barnaamijkan gaarka ee maanta ay kala qayb galayaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Maxamuud Umar Sheekh Ibraahim Raahdo Salaban Faarax Cabdullaahi oo dhankayga mid fadhiya
iyo Cabdi Maxamuud Ismaaciil oo loo yaqaan Cabdi Weyne inta wani saddex nin baan ka mahadcelinayaa ka soo qaybgalka barnaamijkan gaarka aynu ku qaada dhigayno ku faaqadeyno guud ahaan ba xaaladda guud ee Soomaaliland gaar ahaan aynu hoos ugu dhaadhici doono arinta saami qaybsiga waxa ku soo dhaweynaya dhamaantiin waxaag sida aynu ka warqabno marka aynu guud ahaan ka hadlayno xaaladda Soomaaliland dabcan hadda waxa is saaran waa laba arimood oo marka laga doorashada ah doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo la filayo guud ahaanba Soomaaliland inay ka qabsanto sanadda fudud inagu soo haysa waxa se jira caqabado badan oo hortaagan oo idinkuna daba ka warqabtaan haa jecel maxamuud aanu ku bilaabay bal caqabadahaas ku iyo laba maxaad ka sheegi kartaa guud ahaanba Soomaaliland bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan Face kaaga mahadcelinayaa iyo Kelsen TV fursadda aan loo siiyay inaan ku kaga warano arrimaha daafsan ee qaybsiga ee maaraynta maxaydeena iyo Soomaaliland hawlaha ka taagan caqabadaha badan oo runtii kuwa aan ku dhufatay waxaa ka mid ah yacni ma la sameeyay tirakoob guud ma la sameeyay maaraynta voter registration dhaqaalihii lagu qaban lahaa maaraynta maxaydeena ee doorashooyinka ma la hayaa waxyaabo badan oo waxaad moodaa yacni markii ugu horreysayna maaha runtii waxaan leenahay dhowr jeer horena way dhacday in marka ugu dambeysa aad moodi sidii wax ku baraarugay yacni doorashooyinka kale inaan nahay markaa waxaan leeyahay iminka voter registration baa socda laakiin haddana waxaan leeyahay maaragta maxaysaad sheegtay intaasoo gobol ay kasoo dhammaatay yacni mataqaana si wanaagsan bay uga soo dhammaatay inta ka dhayna waxaan rajaynayaa inay maaragtay yacni si wanaagsan uga dhacday laakiin caqabadaha aad ku sheegtay waxaa ugu weyn oo ilaa maanta doodda ugu weyn ka taagan tahay waxa weeyaan taa ah yacni mataqaana saami qaybsiga ku saabsan yacni golaha wakiilada yacni sidee u dhici lahayd taasina oo ilaa maanta ay muuqato xal yacni waayaan daro runtii waxaan is leeyahay aada iyo aada u weyn in saddexdii madax ee xisbiyadu dee inta madaxa u isgeliyeen oo yacni anagu ma arkin dee haddii meel kale lagu sheegeen walaalahay kale ay sheegi doonaan anagu maan arkin meel inta yidhaahdeen mas-uuliyadda intaa laga madaxweyne noo dhiibay aynu samayno guddi nagala talisa bal oo gobol xitaa maaragtay bal viewga ay qabaan iyo tolinkaa soo jeedinayaan aynu eegno maan arkin haddaan khaldanayn waa la isixi karaya waxaad moodaa in yacni si yacni inay si fudud yacni oo waxaan arkay afar shir bay galeen baa yaan maqlay oo akademiyada ay la galeen arrintana arrin ka culus baan aaminsanaa inay tahay arrin afar shir iyo saddex shir oo hargeysa gudaheeda lagu qabtay in yacni xal lagaga gaaro waxaan aaminsanaa inay tahay arrin aada iyo aada maaragtay u baahna culayskeeda la saaro Soomaaliland yacni wax la walaalahay baa iga maaragtay information badan hayaa laga laakiin waxaan leeyahay xal haddii aasaasku khaldamo waxa weeye dhibaatooyinku way sii badanayaan halka caruurtaada iyo jenereeshanka dambe waad sii gudbinaysaa dhibaatada Soomaaliland ka taagan caqabada ugu weyn waxa weeyaan war aasaaska aynu saxno representationkii dhabta ahaa ee Soomaaliland u baahan tahay aynu horta meel isla dhigin taasaa ugu muhiimsan wahaag waa mahadsanid maxamuud haddaan usoo noqdo Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdi Weyne laba iyo siddeetan xubnood ba hadda jirasaan ka warqabno oo golaha baarlamaanka golaha wakiilada Soomaaliland ama baarlamaankan idhaahdo maxaa khaldan haddii sidaaba halkaa laga sii bartiireeyo ama fadhigan hadda madaxweynaha iyo isku celcelinayaan madaxda saddex xisbi xaggee wax iska qabsanayaan bismillaahi raxmaani raxiim horta maanta marxalad badan bay soo martay Soomaaliland waa shan iyo labaatan jir shan iyo labaatanka inankii dhashay maalintii Soomaaliland calankeedan dambe la taagay inankii dhashay maanta waa reeru leeyahay muddo dheer alxamdulilah rag baa kasoo shaqeeyay halkaa maanta ay joogto odayaal baa buddigay aakhirkii waa tiborma loogu buddigay dugsiga sare shaqa joohar raggii ka taliyay maanta xeer baa ka nool maalintaa xaq lama soo reena xal baa la raadinay xal marxaladii markaa joogtay dhalinyartii qoriga haysta si looga dhigi lahaa si dadku nabadgeliyo adugu dhibaatooyin badanoo jira baa lagu xalilay right waa la soo gudbay labadii kun iyo shantii baa la galay doorashada baarlamaanka maanta jooga markay ka doodeen waxaa la yidhi maalinta cod iyo qof la gaaro allahayna gaarsiiya maalintaasaa qof waliba codkiisa ku ciil baxayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa la soo gaaray waa la qabtay cod bixiyaashii waa la geliyey isdiiwaangelintii awdar waan kasoo jeedo waan u hadlayo waan u danqanayo waxaan leeyahay iyadoo meydku u yaallo oo meydkoogii waraabo cunayo oo diifaysan oo abaaraysan oo aan gaadiid haysan oo buurali ka laalaada ayaa la yidhi ha la galo ujeeddo laga lahaa ma garanayo waqtiga waa la galay waa la isdiiwaangeliyey waxbay noqotay okay maanta gobol qura inoo dhiman diiwaangelintii Soomaaliland gobolka soo insha allahu isagana wuxuu kusoo dhammaanayaa khayr anu waxaan leeyahay
وحالا دقيا واساس كي جريتانك الصومال لان المستقبل هادي دورة سادة لغو قلي واي ديوان قلين تا وقت لحن تدك الرأة وضل عيكو قلين ووحا وعود كي غاس اي سو سارة لئي ديدو او لغا ورمريقو وشي دكالا لغا لئي هوا انان قرنين اما ديبدوك بارا ربا انتب لو ديقو دورة سادة اما وحالا ربا داد كي تريد بدا شايقان اي بانكو نور كاها ان بين تودي لقاريو تاسنا سورة قل ماها وكان يقول لك ان الغرفه تتحول الى المنطقه التي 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 تتحول الى ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل سامي قيبسي وحن كلون أغنهي إن صدح يطبان كينين بارلمان كأمة دالي أمة تالي يقبل كان أوضل إفريقة كما قيهين وإي كتاقين مالتو العرض دربان كون لفتي دبها كون لفتي يوغا كما قام بارلمان وهايد مالتي أجندهن لسوردقي بكا إلا هادا غير أوضل سومالي لان بيان با إسكو شاكي ساية أوضل بارلمان كهاد دكومن جفتو waxaa khasaba markaa in la helo xal baarlamaan lagu sameeyo een waxaan aanbaareynayaa labada nin ee xisbiyada madaxda ka ah lix bilood kadib uu rabaa inuu halkan soo fariisto oo uu dalkan xukumo oo uu xaliyo maanta ka hadli maayo baashi baan riixaya dee wax ka weyn baa iman doonaa sidoo uu gali doonaa hadhow toona marka imikay dhowdahay hadii la xalin doono wax kasto imaraya dee dib u fariistaan لمن حلينا يودي رم باي من طلبات وحوي بارلمان كان لقاما مارمو دولة الآن نجري ميسو وحا أنو أن أرن لها إنك استو صاحب كاي شاكي إن لقو قلو ديوان قلن تا أنو وكي يرد دوانا أنو وحن أرن لها ديوان قلن تي عبشا بادن باي كانت وقار أبار باهي سي مركي مقرر سا دور شادة لقالي يومي بقالي بكري qaarna la gaari maayo oo de bariga say uga dhici doonto ilaahay ba garab xaqoogi ma heli karaan laakiin sida xaq lagu helayo waxa weyn Soomaaliland hal mar bay wax qaybsatay oo cadaalad ku qaybsatay wixii ka dambeeyay wax cadaalad la ilaamay jiray oo isla jeexjeexda taariikhda waa 1960 waa maalintii ingiriiska lagala wareegay waxa la isla gaaray in la gaaro meel ay cid kasta raali ku tahay oo ahayd ratio ah laba hal hal horena waxbaan uga qornay research badan baan ku sameynay taas waxay keentay inay xal u noqoto oy saldhig u noqoto halka laga bilaabayo because saldhig kale oon haynaa ma jiro saldhig qabyaaladeed ma shaqaynayo san kale tirakoobtana talaan jirta in yari kaadan dhammaystiray waxa weeyaan anugu waxaan aaminsanahay in kala bad la siiyo nimanka isaaq ee cirta weyn ee dee iyagu meel walba waa badan lahayd ahay kala barka kalena la siiyo beelaha kale oo dhan qaab beela ahaaneed markaa golaha baarlamaanka ayaa u qabsaday qaab beela ahaaneed oo tiberiga base-ka ahayd la soo qaado inta la gaarayo tirakoob ah 1-1 waya dad masata in waxa ku dir lahaa walaalka uu saxsan yahay waxa leeyahay wax كريتيريو حبا للراعة ما يكون حلا قيبين حبا للراعة ما جوال بالو قيب سدا ما حلو قيب سدا بيل ما حلو قيب سدا تيركوم ما حلو يعني واحد اللي وين بدرتها قف مرة ولا بنا عبش وين تريسا لكن واحد اللي أرتي أرتي سد بدرني بعد تدل كنا هيستروح ويا يعني قف قف كمرك وح وانا أحسن عند سمعنا لما كان عرفنا كشيء كين يعني سواء مدة هذي ده كقارو أركان ده قار يو تهير قارو هاللي واحد كان اللي ورد ده سمعنا جعشة واحد اللي أنا وميبي ولا لو نجيسه وأس أسكي سومالي كل جري له هيد بيس أطهاي واحد دوني إن هدي بيل هدوت كسكو أفقرتان إن كريتيري للراعيو
anigu waxaan qabaa inaynu wax kale oo tirakoob ahayn dadkani oo la tirakoobo oo la ogaado haddii ay temporary xal sii tahay tan uu cabdiweyne sheegay inay voter registration-ka lagu sii galo wax dulmiya qof kale in la dulmiya ma ogola aniguna waxa le laba qof haddii uu representation kaygii noqdo tirakoob ku bisgelisa aha wax dhibaata ay leedahay ma jirto taasaana dan u ah dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland waxaan jecelnahay wax wanaagsan xaq ku jira inay dadku sabood gareeyaan marka tirakoobkaasi dowladdu maxay priority u saari waay waqtigeeda loo gelin waay waad voter registration kama la helay taasina waa issue kale oo lagaa wayan cabdi waxaan jeclay inaan ku weydiiyo maadaama siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland aad tahay in badanna aad kusoo jirtay aad ka warqabtay aasaaskii baarlamaanka Soomaaliland iyo guud ahaanba yagaleelada amniga Soomaaliland waxaan jeclaa bal marka hore inaad aniga iyo dadweynaha aad nooga biyo dhacdo qaabkii bilowgii uu ku aasaasmay haddii aad reer awdaltiina ma ana gobollada dadka degan gobollada galbeedka Soomaaliland cabashadiinnu kow iyo laba midna ma aha waxaan ka warqabnaa sanadii hore in salaadiinta gobolku ay yimaadeen Hargeysa madaxweynaha la kulmeen oo nooc mina qaab saami qaybsigaas uun ay tahay hadda oo 2016 lagu jirana weli cabasho aad gudbinaysaan marka si kala daan dhigo cabashada reer awdal tu dhammaata maaha miya bismillaahi raxmaan raxiim horta inta la noolyahay cabasho ma dhammaanayso kuwan laga cabanayo laftooda kala cabanayo horta waxa laga cabanayo horta waa dowlada qola maaha aniga fikirkayga anigu wax dowlad reer la yidhaaho kama cabanayo kamana cabano laakiin kolba xukuumadda jirta ayaan ka cabanaya xukuumadda jirtana reer awdal marka kastaba qalin bil akhada way la fadhiyi jireen oo madaxweyne ku xigeena halka lagu heerayna waa dastuurka Soomaaliland waxa la yidhaaho kaas oo haba yaraatay executive power ama awood fulineed aan siinin ninka labaad ee dalka ee lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka ilaa cabdiraxmaan oo cali ilaa daahir riyaale ilaa axmed yuusuf yaasiin ilaa iyo cabdiraxmaan siriciga maanta jooga wax executive power male awood fulineed male oo dastuurkan u ogoleyn maaha qofka maaha qofku wuu samayn karaa awood laakiin sharcigii baan u ogoleyn awooddoodana wax dastuurka Soomaaliland waa shaadhna tushay kolba ninka kursiga ku fadhiistuna leekaada cabashadu midda kale wax lama wada lahaa waxba yaan been la isku warwareen Soomaaliland waxma wada leh reer isaaq la yidhaahbaa waxaan iska leh naga baryi baa loogu taaglayaha cabashadaad maqlaysaa waa reerka naga baryi weeyaan reerka naga baryi haddaan wax wada leenahoo la aaminsan yahay sharci buu bani aadamka kala haga sharci lagu socdo oo ninkala hagaama joogo wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir maaliyadeed waxaa ugu dambeeyey gadabuuse qabta waqtigii cigaal intii ka dambeysay wasaaradda caleeg caleegaa loo dhiibaa waxa weeye dowladdani waxbay qabatay dhibta ugu weyn iyadaa keentay wax way qabatayoo gidaarro badan oo Hargeysa laga dhisay dadka qandaraasiga ku siisa laamigana way dhistay oo naasnuujinta ay tahay qandaraaskaasi laftiisu waa naasnuujin midda kale qodobu ka dhawaajiyay walaalkii Saleeman meel soo noqonaya saddexda nin ee maanta doonaya inay dalkan madaxweyne ka noqdaan ee arrintaa xalili waayey ee dadka ay khuseysa u yeedhan waayey ee ninkaa odagahe madaxweynehe maanta jooga ku celiyey kubadda ku celiyey horta beri saafuna soo fadhiisanay wax xalilayaan iyo sida lagu aaminaya la yaabanahay iyada lafteedu waa calaamad su-aal meesha taalla ninka maanta qadiyadan horta la xalili waayey odayaasheed u yeedhan waayey ta kale waxay ogyihiin axmed siilaanyo ay ugu celiyeen madaxweynaha maanta jooga inuu isagu yidhi anuu kuma jiro ciyaarta kubadda ciyaarta doorashada kuma jiro waxoo dhanna isku soo wada xoori waynu ogaan doonaa caawa halkaasaan fadhinaa dad badan wana daawanaya laba ujeeda ku jira in la laalo diiwaangelintii oo dad badan uu oran jiray waanu badanaha ay ka cawdeen oo aan wax ogaal u ahay kow iyo in dib loogu dhigo doorashada oo ka mid saddexaad meeman karta oo aan maxamed waa sii doona dabcan hadalkay ah in madaxweynuhu awood madaxweynenimo iyo digreeta madaxweynenimo oo ku meel mariyo yidhaahdo maadaama idinkuna aad go-aan gaadha weydeen aan waxaan jeclahay inaan halkeedii ka sii wado aan waxna laga taaban waxna laga bedelin waaye hadduu taa soo saaro garbad dadan iyo dacalburuq sida wax ugu qaybinaya midna tirakoobkeeda ma haye garbad dadan iyo dacalburuq sida ugu qaybinaya okay si kale haddaan u dhigo reer awdal marka maxaa xal noqon doona go-aanadaas hadii wallaahi waxaan leeyahay runtii dee anigu waxaan leeyahay waxaan express gareynaa viewgii dadkii kasoo jeeday gobolka ee arkaya dhibaatadiina yani independent observer respondent hadalkii waa halkan baan maaratay yani kaftan bal ula jeeday laakiin waxaan leeyahay runtii Soomaaliland waxaan leeyahay qofka dee aaminsan waa la kala leeyahay haddiiba la kala leeyahay oo wixii de mashruuc qeyb qaatay tahayba waxaan meesha u fadhiyaa de ma jirta waxay noqon waxaan aaminsanahay inaan dalka la kala lahayn anigoo maaratay gobolka kasoo jeeday waxaan aaminsanahay inaan dalkan yani idinka walaalkay la degan ama wada degannaa inaan wada leenahay oo interest naga dhexeeyo
هذي قف كورالك وحيد لين توقع توي له هذا ولي بمارت محل أنا وحيد ويديسو دي واحد لا هو وحيد سمالي الجهلا كسب إنسان يصير دولة ده اللي قبل برينج لو ما أنت عد عد أفضو بكره ساي مجرتين تلسو قل يا بحكم يعني حكم صعلا لكن هذا كان لين هاي نوع هذا وناك وجيه ده لين هاي ورخلك نجري إن بضم بو حل هذه حل هذه حل هذه صار ولا الله يسوي شيء دي حلك وحمرك ويا هاي وحويل وأساس كي كخدم حل مسيس عن كريس نمان كان حزبية تشوف مركلة وحلا هاي خالد وين بيومضك هالجلاب ولي بس صورك كلاب بحي وحوي هدي قدامك حيا يشغل هدي ليه هين بخير لا ويا ما عمرني مدع يسمح النغلاني أو سواك فريسنا وحلا وارك العين هدي ريبرسنتيشن لقبان صدق إحنا أو سيمبل إنتي سكوي بعدين ويدي قام بنجاروين يعني وحوي ورويد كان عين كانوا كلا مسنا ديت سوال اللي مدي لما لا يدولي هل كان يقدم بيس وين يرى خدام هاي هاي سوال لان دور شهر بحر تلاقيس 1960 ba la dhisay baarlamaan ba la sameeyay ay dadku inta badan carabka ku dhuftaan ilaahay baarlamaankii lixdankii aanu noqono oo afar nin oo isaaqa iyo nin dulbaantii sameeyeen waqtiga ingiriiska joogay kaas wuxuu ahaa kii dawladda dunida loo cararay xamar toddoba cishe mu jiray mar labaad abdulrahman tuur ba dawladdii loo dhiibo baarlamaankii ba lagu heshiin waayay سلطان محمد تعالى سمتره قدوميه كأها قرتي قد بوسيبو بي بي سي دو كشيغي إن أنا أنا كتيرين بارلمانكا إيهو أي وطان ومرلمات بي دونتي كي ستحاد وإميكا هدي هادا لسيح وواي أو وح وح معقولة نقول وايو دادكو أي كوقن عوايان تنوي دونتي سيدات السنين مدحوينها أنا شرعي بقول لي نكاس وحيو قبطي ما خلطانين واتها اللقوم مهدية اللقوم شو قاري هالكا داد استعالية داد استعال بكتكي كالقعيل انت قارون اما غيرون وهي ما هداه الريالة اي وحويا وحي دادك ومدي دالك وكتكي ولي بغيرها كلي عايش شايقا حقين اللقوم عماني دادك كلا عماني واي مكا ان هذا الجود أم أراه جود بشرتا أو أن أنت بدن دجاها برشة رئيس مالن مركز سد جود وقصور عضا بور ما يقدر كدجا كاستيكاني وهويجي سمالن ومشي سمالن لقى أساسه وحرمتي سمالن وإنده سمالن وقانتي سمالن إذا كنا هذا هذا الساعة صدق جيسان مركز سيسك قبسان إنسان يلا مو شو شنو هذا معه وتلون إذا تحنون أنت وتاسك كتواب كتواب وحوي وهرنتا لبي كنتم كي bishii February waxa la aasaasay dugsi sare ama dugsi hoose ah markaa hoose dhuxo aha markii dambe Secondary uu noqday waa lagu yaqaanaa inta geeyiga Soomaali la yiraahdo oo dhanba hooyga waxbarashada u taacan su'aashu waxa weeye maxay u tartay ummada aanan Iswaydiinay maxay soo dhintay sida dawladdu bay laba side leedahay dhinac waxbulaan ee wax dhimis weeladho am ku horeeyay wax tarke ملك إيه شرف ما أقوله إن بلشدة الصومالية ملك ستوري شوكت جيجا الصومالية ملك ستوري شوكت ما أنت ندرت كسب عمود وحكي شقيا كسمايو إلا يزيلا أنت ولا حس الصومالية هدو نختاري هاي هدو أرضي هدو معلي هاي هدو شقة كلي هاي بقى أنت أنت جاب على كسب أحد وحيلها لو ما هنقوي تاكله
waxaan noo dhintaan kuu sheegaya boorama lagu shiray aasaaskii ugu weynaa ee Soomaaliland hadda ay ku nagaa tahay maxamed ibraahim ciigaa lagu soo doortay 2019 odayaashii waqtigaa noolaa iyo mutacalimiintii waqtigaa noolaa ee hoggaanka ahaa ee xaggan ka soo jeeda awooda waxay lahayd sodobeen gurigeennii baa la joogaa ma xisaabtan karno xaqii ay lahaayeen waxay soo taageen beelihii kala yimid heshiisintooda iyo hor socodsiintii Soomaaliland iyo saldhigidii nabadgelyada ayaa horta wax waliba nagu sheegeen waxaa salafinaya yoomina alayaam inay iman doonto inay walaalaheen gartaan in ahaan war maalintii gubashii la inoo dhigeen ku soo liibaana raggii dhigay احترام بدن بان او هاينا الا مانتا لكن ايكو جواب عيدن كما هاينو لكن ماشي وحيا لا مانتا ومالتي اوغو دنبايسي تاسا اينا اوغو دنبايسا اما سيدي لابدي هورو اون بالا عراري ولغا دبا عراري اما فكر بالا كين يو فكر كا انسو جيدي نيا وار افرتن قاتو او افرتن كتاقا بيلاان كلاها قيب سداني باي قادن دونان هدي سديدان oo ay yiraahdaan maya oo yiraahdaan dib u dhiga iyo kala reeba iyo dee maaragtay marmar siyaha faraha badan leh ha ogaadaan waxaweye bulshada saddex tokii uu sheegay maaratay waalkii cabdi ee weyni yani union baa laga soo doortaa haba yaraadaan tiradoodii horta dhow jir waan maqlay oo qof iyo laba ka hadlay laakiin waxaan ka jeclaan lahayn anagu decisionka dadkeena qulbajooga intaa joogay ee dhibaato markay arkaan hadlay waxaan ka jeclaan lahay kuwii la doortay oo iyagoo isku duuban oo wada jira oo intay jeer maan samaysan arrimahan aan ka hadlayno kaga hadlaya meeshii looga baahnay ku habboonayd ee maarata maxay ahayd inay ama hargeys taasaan ka jeclaan lahay wax walba laakiin ayaa daradaysa wax weye mushkiladda meesha taalla waanta wasiirada kuu soo haray wasiirada waa lagu eedeeyay bay ka baqaan oo uma hadli karaan ummadda ummaddu inta awdal joogteen codkooga la maqlayn baa u hadlaysiiyay inaga halkaa joogna anigu tale waxaan kusoo jeedin lahaa haddii suuroobi weydo ree awdal maxaa la gudboon halkaa u salaamayna way dumaysaa ree awdal waxay awood u leeyihiin intay iskugu soo baxaan khayriyada inay halkaa tendhooyin ka dhistaan sida adduunyada oo ay halkaa garwooga ku cunaanoo ay idhahaan ma nihi waxaad tihiin okay way khadka telefoonka haddii uu ku jiro halow asalaamu calaykum way cabashadu waxaan jeclahay sidaan marar badan kaga dhawaajinay inaanay ku koobnayn uun reer awdal dhawaqaynuna dabcan idinkunba idinku koobanya saan filayo lakiin waxaan jeclahay sidaan ka warqabno berbera haddaynu xaggaa u yar aan ruqaasano arrinta berber dabcan aad bay hadda u kacsan tahay beryahan ugu dambeysay oo lugta kule wareejintii iyo heshiiskii dowladda ay ku dhawaaqday inay maalgelisay ay ballaadhisay dekedda berbera oo dubay lagu wareejiyey sharar bay dabcan ahay dabacsanaayeen iyagoo mucaaradood badan ay ka soo baxday laleeyahay annaguna waanu qabsanaynaa shir baanu qabsanaynaa dowladduna ay shirkaas war taagan tahay intaba lasoo sheegayna sharar badan oo kale qaabbeelaad ahay u dhacayeen guud ahaanba Soomaaliland iyo Tugdheer iyo Hargeysaba ay ka dhaceen maxaad leedahay cabashada kale ee ka jirta gobollada Soomaaliland oo kale waa idinla qabaan dhibta oo idinka keliya idinkuma koobna cabdi haddaan gudbiyo su-aasha reer saaxil waa dhuntii Soomaaliland ama waa dhuntii geeska africa waa magaalo taariikh la berbera waa magaalo markay soomaaliya jirtay dekedda labaad baahay marka muqdisho laga reebo
سومال لان او دنبا كنول سيدا درتي دادك الرئيس ساحل حاق بأوليهين إن واح لغو ويديو لغالا تشادو لحر ديغو صدو سننا معقول ماها ولكن لما تتحدث تاريخ الصومالية ولا الدولة دي هي وراي الصومالية ولا الدولة ده الصومالي لان سنة يلا باتن كاسنو مركي قريه شعب إيري لما ذين انت كدي بالبلاد لا اتشنين بقى لقوة ريتشنية ومن سبحان الله وحلا قادة كارو لا أقبالي كارو ما انت سوى مليكتين هو اللوغي هاي وان ايا الكدرة واي انسية خدك تلفونك وان بدأ كتيري هلا والسلام عليكم عليكم السلام هاي والله الوقت كتير تا موضوع برنامج كنا صوتها سمع ها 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 عبد الرشيد سياد بره آخر شيء حال الله العيال. واي. اللي كده كده واحد تولد أي شيء كاس كراسي بغطوا مجاهد المهديشة أما بلد وينا وضبط كوكو بدأ يدقيني. واي. حق دره وكب كو كو قالي إيش تقدر تشوي وسيره وحو غو وحو سمايو إيش عادية. واي. وأنا واحد ده كوب عبوه ومغاية يكون بابا وانو حقا توتي لابنشا دحية فرطة الروب بيهي مغالا نرجيسة بلكي دوين حمي حاجة مراحي يالبايين كراسي البرلمانكا نيوحي دعي اوغاد حق درام لو وصيهيان وحانو ارغارو حق درامين عنين الله يسمعين ايو مركانو حان حقو هاي الله يسيهو على الله يسمعين ايا وفقنا وانا كاور تشيستا وحينو باهان لاي ترانيش الحسوب ووحن بدل بياشي وحي كسرين دافو يا الله أنو رك تذكر هيل بالبراءات بانو قالنا ما هدد حو ما هدد دي ذي ينهرو مركو ويمادو أو حلا ولا قبصدو لكن مش وحباه كتشروا عن سومالا ولا لو ذا الشيء هالشيس كم بان أهين هالشيس واضح أو تذكر أنت الله هرد حتى إن برلمان لك هنا عيتهاي أو تذكر ناقشان marka qarsoodi baran ba jirta wax badan oo la daboolo iyo la qarinayo jirta taa oo beer barbarana ka kacsan yiin horumarka okay way an khadka telefoonka noo sii tuna maxamed waxaan jecelahay an arimaha dikada aynu ku jirna madaxweynaha Soomaaliland sayno ka warqabno iyo waftiga hoggaaminaya waxay an sanadkan soo dhaafay bartamisi waxay booqasho ku tagay san gobolka awdan waxa madaxweynuhu dhagax dhigay gacantisa ku dhagay dikada lug haya an wararkaada soo baxayeen waxay sheegayaan in heshiiska ma qayb ay ka tahay walaw aan la hubin in an muddada 30 sano ee kontraadka ah inaan dekad kale ama goob kale oo la dhiso oo barbar carabta aan barbara aan la ogolayn maxaad wax ogaalka haysaa arkaas ha waa jirtay madaxweynuhu wakii dhulka ku maray baabuur wuxuu dhagax dhigay lug haya aad baa loogu riyaaqay aad baa loogu duceeyay barbarana uu sii maray laas qorina uu dhigay imikana soddo sano oo soo socda marka heshiiska dambeynta la gaaro ee barbare lagu wareejiyo ajnabiga waxaa geeska afrika khadka badcas ina wax dikada laga dhisin baa ku jirta waana sidra soo korodho oo xataa dikadka lumaysa laga ma dhis karo waa lugooyo saameynaysa dhammaan arkay barbaroonka kuma ekaanayse min zeyla loo yacdo ilaa iyo xiisya may lugooyo kusoo korodhi weeye wax la aqbali karana maaha marka aad baan ugu xumahay ولكن هناك من يكون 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 هناك من
dadka maga obvious magaaloyinka degan qayb bay ku yeelanayaan taladii iyo soo jeedintii waxa mooda inay yaani business interest group un in la eegayo aan yaani wixii yaani saad shuisa u sheegay 3 sanadood yaani hadii ay dawladdu si fiican u iibin karayso dadka dinay shiiska gashay waa la maqli laha inta soo qof baa laga shaqaaleynaya ila waa la galay marka mashruuc la saxay waxa ka shaqaalay 10,000 qof baa ka helay shaqooyin shaqooyinkaas waxa ka koobnaanaya inta halkaas waxa soo dhan cid tiri ma laha shaqaal la helayo baa la deeyay shaqadu waxay yaani waxana ka muuqata dadkii magaalada haday ka saseen in kullay waxa ka sasiyay sidoo weyn oo yaalo ka hadlayaan taasa marka aan oo baa aan siiyo khadka telefoon ka hadii ay suuragal noqoto halow salaam aleekum aleekum salaam waxtullahi wabarakatuh way walaashay ku soo dhawaad barnaamijka la socota soo ma haa walaal waan la socdaa maxamed baaliya beer mahan baan ka soo hadlayaa in adiga iyo madaxda sharafta leh mas'uuliyiinta baan salaamayaa salaam allahay en maanta waan maqlayaa halkan madaxdi Soomaaliland inay saddexda isbaqaran yiraahdeen madaxweynahan arintii dib ugu celinno go'aan waa ka gaar weyn waa gartay een taas waxay u muujinaysaa iyaga danahooda oo waa niman murashaxiin oo way sheegeen waxay doonayaan nin waliba inaanu dadka iska dhidin sax laakiin madaxweynuhu uu leeyahay ku dhac waanu sameeyaa isaga laftiisa iyadoo laga dirayo tii ugu dambeysay 12 wasiir maalintii soo dhacay waa kaxbay ka dambe ka jawaabo nin u baqaya ma aha waa gartay een waxay jecelana nimankan kula fadhiya een ma oranayno ilaanyo way uga jecel badan yihiin wadanka een anigu soo waxaan iyaga kula dardaarmayaa een sax in reer awdal ay helaan cadaalad oo aanay beesha dhex anigeed wax qaadan anigu ma ahay laakiin waxaan doonayaa dadkaygu meel kasta joogaan reer Soomaaliland inay cadaalad ku dhaqmaan oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn wuxuu xaq u leeyahay ka kala u helo oo qof qof looga dhisi sidii Ilaahayna faray waa gartay een inaguna dhaqaalaheena waynu ognayno hadda haysanay inaan taa inoo saamaxaynin waan ogahay geer awdal waa dad wanaagsan waa dad wanaagsan ama tacliinta ha ahaato ama wanaagga dhismaha Soomaaliland marka khalkhal galo dadka kaliya iyagoo sidaa maanta u hadlaya marku khalkhal galo dadka kaliya isu taaga inay taagnaate bixiya ama ha ahaato mucaaradada ama ha ahaato dad kale oo doonaya siyaasad kale ka wata waa reer awdal dadka ugu horreeya hadlaya yidhaahaa dowladda horta inay dhacdo ama nabadgelyadu khalkhal gasho looma baahna wixii kaleba hal xaliyeen waa hagaag walaal aad baad umahadsan tahay dabcan waa laakiin mid kaliya Faisal ku oranayaa ina madanu sharaf bay leeyihiin laakiin inanka dhinacaaga soo xiga waxaan leeyahay walaale waajibkaaga iyo waxaad xaq u leedahay iyo dhibaatada jirtaad adigu dhiib loogta adiga ugu si aad samanaysine inaad tabataan oo sheegtaan annaga aynu ku garabsiinayno ininala taagan ininna maxaan sheega waajib inay soog laakiin waxa kugu jirta waxoogaa aada moodid inaad gaar isaaq u taagta garaynayse taa iska ilow saq waa dadkaaga cidi kuma bedeli walaal aad iyo aad iyo qabiilka isagaanu soo galay darkii qabiilka waa nabaxay laakiin hadal oo dhiibo codkaaga nin ragabaate laakiin iska daada reer hebel waa maadsantahay deeq aad baad umaadsantahay waaywaay waxaan jecelahay waqtigu ina haleelay aadna weynahaya warkiina uu soo galaya mar dhow saan rajaynayo erayda ugu dambeeya maxamuud aan ku bilaabo maynku arrinta hadday noqoto saami qaybsiga sida gabadha ay ka dhawaashay dee dadku in xaq uga helaan cid kasta oo Soomaaliland degan iyo guud ahaanba waa muhiim markaan xaq soo waxaan anagu soo jeedinaynaa oo leenahay yacni waasan hore waxaa feban dhiganaya oo alle yaa mataqaanaa dee qofka reer Soomaaliland ee Soomaaliland jecel wanaag dooniya hadalkaan leenahay inuu sida u yahay u qaato markiiba gruub iyo reer wax u doonay inaan naga dhigina inay wanaag aan u jeedno oo interestkeegu yahay khaad kaa jiray Soomaaliland maanta haddii la sixi waayo waa wax u fadhiya oo waa yacni odhan maayo waaba mar nagu qaxi doonay laakiin waxaan odhanayaa waa arrin kolley 20-kaa sane soo socota si loo sheegay dhibaato weyn lagu keenay haddii iminka dadkii ku dhiiranaan lahaa arrintaa halkeeda raadin lahaa tahriiban caruurteenna uga baqeena shaqala aan baa jirta dadkii inla shaqa mashaariic loo sameeyaa la doonay waxaasoo dhan waxay imanayaan horta khaladka jira asaasiga aanu saxno kaasoo ah maaragta maxayadeena kaa saamay qaybsiga weliba golayaasha xukuumadda kama hadlaya wasiir wuu iman wuuna tegi agaasima wuu iman wuu tegi waxaan ka hadlayaa waa wax wada yeelashada baarlamaanka guurtiyeed iyo ka wakiilada dowladda anu marka horeba ku bilaabay hadalkayga qabiil ma haysto isaaq ma dacweynayo mana dacwoonayo laakiin kolba xukuumadda jirta ama rayaalaha noqdo ama silaayaha noqdo ayaa eeda leh dadkan waa dad masaakiin waa dad wanaagsan waa dad isuda dhalay waa dada kala maarmayn waa dad robka uwada daa ka wada cabaya cid magaalo gaar u lehi ma jirto laakiin waxaan leeyahay dowladda jirta kolba ayaa waxay xumaanaya maada ka mas-uula taan leeyahay ha loo soo baxay oo ha la fadhiistana waa dowladdee shacabka maaha waxaa jira dad fara badan oo u dhashay beesha dhuxo boorama iyo nawaaxigeeda degan oo baadiyaheega degan cidaa la cid ka qaadi kartaa mista iyagaala halkaa waa la garanay adnoo garanaysaan markaan waxaan leeyahay
دتك الصومال لو دد ونكسن إلى هبر واقضي بس بس تهجوده لكن حكومته لأن ما كان مشرعين تي يجو عدك عربية عدك كل عهوى عشان سك بدها الشكت واي سو قال خدك تفهم قصين دونها هاي ولا الوان وإذا توانوا ما حد نقيا أنا بقول ساق نعيب يقول متشرو ساق هو ولا على هاي وهذا كله متشرو لكن دولة ده ساق بس وصح ده تاسهم عيرك صار يصير كان على الله قاطه واي واي سلام أنت ناصت أن داودا حيقا ياسين ياخدك تلفون كهلا السلام عليكم هلا واي أن وحنا هلا السلام عليكم عليكم السلام هيه ورا المرود اللي بضع تنتج على ياخدك تلفون كه برنامج كه سامي قريب سكي يجودهم بحالة السومان لما نقلق قاطسة وكسود وينيا هلو ما كنتش تاخذك طيب وكب حي ان ادبر روح ما هي دمع وقت كنا انه هلال مركا ان طبعا صارت كذا واشسان اون مهمه دو حوي ان حل كما دميس لا غاادو ان مدخوينه هنا اد لا دورسو رنتي ما عابانين نو عبش ما جرتو لكن وحن تلمامينا سيده اوغو وناغسان ان لو سمين كرو سامي قابسكا ارنت هذا الى ديلسن او يعني وحل قف كمات يعني دفاع يا سيستم كان جري دوني انه لو دفاع يعني هو قف ان سلين هاي مله وهو ملك الوحكومي هاي واي وحلين يعني ولاد خلط كائمك خلص ما انت بندفع انت هذه واي هلا السلام عليكم عليكم السلام فيصل والسلام يا هذيك يا سليمان يا عبد محمود يا مدناه كلبا واي يا سلام الله يا مقعا طبعا انا ولي كذا واجي اوكي مقعي هو شروع عرك جري وحن جوغا دلك فرنسيسكا سو دواي عرك جري اوكي أركتري مغلتري سيف يا عمران هيا وكوشتا وصود دوران هيا فكر كاقا يا عرمها تانكار دي نوعك صابسن عرمها سومالن سلام تقال يا ملاحة كدب نورتو حلو وفاقصر هاي سلا سليبان يا عبد بيت المامين مركز سامي قيس تقلقها اللي يقولها بارلمانكا أفرتن يلابو وين بيلها درفيق وقاتان أفرتن كسوها ربيسة بحيس قلي واقتي وحن دوني ناقلالات كي مركز هورس dacay ee aan ku saxayney ee doonayna Soomaaliya inay dhaqaaqdo inaan maanta hagaajino oo xuquuqdayadi helo waa gartay marka beesha dhaxadii doonaysa inay saaq la sameeysatana iyada u taala hadii kalena way inay labada beelood ee darafyadu marka ay wax diidi karaan sidi karaan madaxweynaha waxay doonana sameyn karaan meesha labada yeesh way walaa adoo isaaq laan iyo hadalada eriyada adoo jecelahay inaadan isticmaalin si academic ina adoo hadasho waxaan jecelan la hadii ay noqon weydo ama codsiga aan dar awda ay rabaan inay ka helaan madaxweynaha hadii ay suurgal noqoto maxaa xala marka maxaa ku muqdaadiga horta waa xuquuq ay ree awda leeyihiin Faisal marka xataa kaftanka laga tagay xaqiiqada aan indhaha la iska qaban waa xuquuq ay leeyihiin waana inay helaan xuquuq ahaan waxay tahay ay leeyihiin xaq u leeyihiin marka taa waxaan leeyahay waa lagu qasban yahay waxa kale oo ma jiro aan ahayn hadii san laga dhigay hadii san laga dhigay hadii dib loo dhigo arintaa ma aaminsani waxa weyn waxa ahaadaan waye in badan baa la samray oo la sugayay waa waqtigeedii maanta in wixii khalad ee hore u dhacay la saxa la raba waye wala aad baan kaaga mahadcelinayaa aad iyo aad baad u mahadsantahay dabcan barnaamijkaasi oo ah barnaamij gaar oo ku qaadan dhigaynay xaaladda guud ee saami qaybsiga degada barbara iyo arrimaha Soomaaliland hadda waqtiga taagan intaas ayaan ku soo koobayaa waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa martida sharafta leh madaxda iyo qoonyahanada reer Soomaaliland ee dabcan degan wadanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London oo barnaamijkan iga qayb qaadanaya oo ka mid yahay maxamuud abdi iyo سليمان كسو غير كوكو برنامجك آدي آدي مركا روغم هاد علينيا سو سارها برنامجكو وآنيقو أفايسر آدن ميعاد داكا كامرادا وسليمان إيا عداوة تدوادة دا سوحيقا إنتان ركوكو المدونو برنامجكا ميلا ميدا دامان تيو وحانو يدوكو دافينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته